فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواذي تشانيل كيغا اي فيديو عصب ان شاء الله وحارجينا يا اي فيديو جي او لصوت افئينا وحكا فائدين ما انت ان شاء الله ان لبذي قضب او قدم بي محل ديج الفيديو ياشي ان بلاوي ان كهدلايا ان شاء الله مرك قضب كمان تا ان ربي ان ان كهدلو وحاواي لبذي قضب ان ربي ان ان كهدلو midka ugu horeeya waxa way cunugaaga inaad bartid problem solving like in maxal dhihi jiray cunugaaga bartid markuu ame dibku dhaco ame maxal dhihi jiray problem uu ku dhaco sida u solve gareen laha hadda example hadda wax qalad haduu sameeyo inuu isweydiiyo qaladkan talo maxaa ii keenay next time si aan qaladkan ugu dhicin maxaan sameyn karaa in aad bartid sidee ku bari kartaa een ayaal korta markay oo aad u yar yar yihiin way adag tahay in oo ma arkin oo een like amal oo abertid in ay by themselves in wax solve kareen een usually markay cunuga ila een hal sano ila adii saddex meelahaas een haduu oo hadal fiican aqoonin usually waxa lagu la taliya in inii la isticmaalo redirecting like in a cunuga markuu ay wax qalad sameeyo in aad u dirtid meel kale maxal dhihi jiray si oo tantrum ugu bilaabanin iyo waxaas iyo in aa maxal dhihi jiray ruulka ah maxal dhihi jiray out of sight out of mind like cunuga waxa haduusan u jeedin dan maskaxdiisa ma soo galeyso laakiin ciyaalka markay toddlers yihiin ee zaa'id u yar yar yihiin way adag tahay waxay u jeedaan in aa kicilisid usually waxa waa inaa oo isticmaashid camal inaa redirect garaysid markaa aragtid cunugan inuu wax u socdo inaa dhaadid allah een hoy fiiri meeshaas maasha allah look maxal dhihi jiray geedkaas quruxsi u yahay ama waw allah waxaas ma u jeedaa waxaas hoyso markaasna ka qarisid ani usually hadda gabdhahayga weli afar san ma gaarin ama saddex weli ma aysan gaarin so usually taasa more isticmaala but at the same time haddii marmaraa jirto oo like wixii already arkeen ay ku degeen ama waxaas usually an waxaa sameeyaa hadda camal haddaan u ogolaan karo oo like wax big deal aysan ahayn oo cunuga ku dhego hadda camal shukulaato haddii cunugtay ku dhegto usually waxaa sameeya wax yariisa siiya waxaadha okay intaana kugu dambeysa wax kale ma ku siinayo then waa qaadaa waa qariya maxal dhihi jiray usual saas isticmaala haddii oo maxal dhihi jiray camal ama cunugii already wixii uu arkay oo ku dhegay usual saas sameyn kartaa ama waxaa dhihi kartaa maxal dhihi jiray maya ma ku siinayo meeshaadaan ku taagnaanaysaa ba laakiin ogow cunuga wuu qaylinayaa dhulku isku garaacaa everything adiga the only thing aad sameyn kartid waxaa waaye waxaa dhahaysaa hooyo maxal dhihi jiray isheg waa ogyahay inaa u baahan tahay laakiin kuma siin kari cayaalka marmar waxaa laga yaa ima inay wax kugu dhuftaan ama isku dayaan qof ima inay wax ku dhuftaan inaa dhahdid waaye may hooyo maxal dhihi jiray kuma yeeli kari leannoo saif ma aha adig iyo qofka adig iyo cunugan kaleba inaa saif naga dhiga waaye adiga intaasa ku leedahay horta ogowna cunug ma arkin oo ma foom garayn kartid sida adiga rabtid like ma ka dhigi kartid bini aadan waay their own personality haystaan marka problem solving bar maxal dhihi jiray hadda su-aal curious question camal weydii like aha hooyo maxal dhihi jiray haa waxaas qalad u ah maxay kula tahay in ay ku keenta inaa waxaas samaysid wuxuu ku dhahaa waxaasa ii keena camal markaas maxaa sameyn kartaa next time talo maxaa sameyn kartaa si ay iskaga aadan ugu dhicin qaladkaas mar labaad
ساس أوبري كرت عنو جا problem solving مركز الأودي دمور أو أساس أو استعماجد أو like أساس أوبرتيد هالأودي استغل محبرنا his own ما أركنه إنه أو question كاس إسويدي وسله تلوم حقيقي كاني سيدا أجهر استاج كرا وحس إنت أنا كدة إن محقيق problem كاس أودع تاس قذب كواد وقذب كلاواد and in adiga model garaysid everything oo cunugaaga like corrupted sida marar badan ku celceliyay maxal dhay jiray usually ayaalka waxay fiirsadaan dadka agtooda ah hadda adiga ahna qosid hadda adiga oo maxal dhay jiray oo self discipline lehen aadan is celinoonin maxal dhay jir cunugaagana ma noqona qof oo is celin karo xanaaqis iska celin karo and hadda ani example een hadda waxaan qacmal een since een arabna ayal keenis islamic ethics ina barno oo like ee maxal dhigir laano mus islaamka ma aha just ee quraanka bar iyo waxas ma aha waxa way way oo loo noolaado way marka anaga waa ina ku dhaqmoona si cunuga ugu dhaqmo hadda example cunuga marku xanaaqo nabiga kaleey salaatu salaam hadiisa jiro oo een waxa la dhaadu qofku u xanaaqo waa inuu maxal dhig jiraa duu fadhiyo oo istaago haduu oo maxal dhig jiray ee adigu wuxuu sameeynaa different cases samee oo dhaho a'uudu billahi minash shaytaani rajiim and then oo maxal dhig jiray laga araba een marmar hada waxa la dhahaa haduu xanaaqo still waxa sameyn kartaa waa weesaysan kartaa la barakacana waa tukan kartaa marka cunuga waxa ku dhigi kartaa hooyo marka xanaaqdid marka xanaaqdid waxa dhahdaa a'uudu billahi minash shaytaani rajiim then nafas qaado take a deep breath لأنه محل إجراء دقيسة مركز حناق وكسو قبن ربو وحد إذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نيف قاضو محل إجراء إشيك ساسا كباريسة أذيقنا إسكاله معها أذيقنا مركز حناق ربتد وحد إيسا هو حناق ربا إن محل إجراء وحق باهاني إنا دقو محل إجراء وحق أعوذ بالله يا إيسا سيد حنوغا أو شيكتي أسمين إيسا and even hatta aadadan meesha si dhex joogi kareen aad ogtahay hadii oo ah meesha si joogti cunugaagu wuxuu sameeyno in aad ama dilaysid ama ku qeylinaysid qolka dhan ka bax qolka la gal badaanka aad adigu xaribtid samee inta ka soo dagaysid wax ha solve gareenin marka labadaas qodob aarabi in aan idin sheego I think waxa rajeynaya soo waxa rajeynaya إن أوح كفاءة إن شاء الله هدي أو أذيق آذن عيالي سن أما آذن معلن إهن إن شاء الله وحا لو ذاك تا دتك أو محل ديه جري ليك وعيالك هاستان سي إيكا كفاءة إيستان especially عيال يرير دتك هاستان سي أو إيكا كغاران عيال كودا إيه محل ديه جري وغو كوريان ويغ وغو فيعان وعنوغان وهدوذ مركو وينادو ونوالد كيس oo waligiis markuu soo xasuustabo oo like proud ku noqonaayo oo jeclaanay waalidkiisas ugu la dhaqmi jiray maxal dhigi jiray ani oo na ku soo baxay qof oo maasha Allah oo dadka la noolaan karo oo maxal dhigi jiray diintiisa iyo culturekiisa everything jeclaana jecel insha Allah waxa rajeynayaa in insha Allah wax ka faa'ideen wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.